gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geelle ayaa waxa uu maanta isna kulan howleed u furay agaasimiyaasha wasaaradaha Somaliland sida warkaasi oo inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Mahdi. Hay'adda shaqaaluhu waxay qarankani ugu jirtaa kaalin muhiim ah oo culus. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaarka Axmed Maxamed Geelle Dacar ayaa waxa uu maanta kulan howleed u furay agaasimiyaasha guud ee dalka. Kulankan ayaa lagaga arrinsanayay madax taabashada shaqaalaha dawladda oo dhawaan dalka ka bilaabmi doonta, waxana kulankaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaarka Axmed Maxamed Geelle Dacar. Waxana hadalladiisi ka mid ahaa: ugu horeyn, agaasimiyaasha, gudoomiyeyaasha iyo maareeyayaasha hay'adaha kala duwan ee dawladda ka soo qaybgalayaasha kulankan, mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda, commissioners-ka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn, waxaan idinku soo dhoweynaynaa hay'adda shaqaalaha dawladda innagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dawladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dawladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirinno si ay tayeentooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan ba aynu ogaanno. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodi doonno. Waxaa la yidhaa war la hilyaaba tala la hel. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dawladda soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin u suura gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doona kasoko inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaal qaata, kasoko inaynu kuwa soo helayno waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dawladda imisa da'a oo u baahan inaynu nasinno, imisa raga, imisa dumara, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo howlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururinno waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarinno shay walbuun xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasadu samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu keenay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay'adda shaqaaluhu waxay u bixi doontaa wacyigelinta gobollada ee barnaamijkan ku saabsanaa si ay shaqaalaha dawladda u sii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabmi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa gobolba maalinta aynu joogno, shaqaale maxay noo jooga, hannaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantooda iyo kormeyaasha ay kala joogaan. Waxa warbadeen naga siin doona mas-uuliyiinta gacanta ku haya inay naga warbixiyaan iskajuwalka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doonno. Gebagabo, muhiimadda kulankeena halkaas ku soo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dawladda meel ay joogaan, qofarinta inay gaadhaysana ay diyaar garowga ka sii galaan, oo xogtooda iyo aragooda inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaay inay lagama maarmaan u tahay kubcintiisa iyo wixii ka dhiman u diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruucaynani ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaal qaadanaya, laakiin waxaynu aad u eegi doonnaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tagno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeenan inta aynu joogno intaas u daahnaan doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysanno jidka halkaa loo dhaafi doono. Aad baad ugu mahadsantiin kasoo qaybgalka kulankeenan iyo soo ajiibidda baaqiya hay'adda shaqaaluhu inoo dirtay. Kulley inta dambe aynu inagu gaar ugu tashan doonaa haddii alla idhaahdo. Waxaynu isku ognay shaqaaleena inaynu soo tirsanno, taabanno, si aynu u tayeyno, u horumarino waxay u baahan yihiin oo dhanna aynu ogaan. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tallaabadan ay qaaday hay'adda shaqaaluhu ayaa noqon doonta mid xog waafi ah ka bixin doonta tirada rasmiga ee shaqaalaha, heerkooda aqooneed, waayo aragnimo iyo da'dooda, iyo guud ahaanba baahiyaha haysta shaqaalaha, taasi oo wax weyn ka tari doonta in la helo shaqaale sugan oo aan ceeb iyo caagle toona lahayn, isla markaasina laga jawaabo buuxinta baahiyahooda. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsan TV, Hargeysa.